soo dhawaada asxaabey waan salaamaya waa miskiintii baray ku jirtay soo dhawaada seetihiin xaaladda ka warama aan waxaan rabaa dhowr arrimood inaan taabto koo waxaan ku hormarayaa aan arinta maanta ay sameeyeen kabtan ayuub iyo wiilka kaloo taliyahaahi ee ka dhacday maaragtay arrinta Puntland ee wiilkii u dhashay beesha jirar weyn ee xiraa ee walaalkay uu istaagay ee maanta uu soo daayay ee dhallinyarada ah arrintaas aad baan u soo dhaweynayaa waana ku raacsanahay in dib loo fiiriyo dadka xiran because dulmi badan baa jira wax badan oo waxaa jira hadda waxaan dhegaystay kabtan ayuub oo dhahaya ninkii dhammaa oo safa u fadhiya meesha la rabay arrimahaas inuu wax ka qabto in xataa uu u tagi waayey taas waxaa loo calaykum asalaam aamino salim soo dhowo walaashay taas waxay ku tusaysaa in nimanka Yuusuf Xasan soo dhowo walaal in dadka maaragtay xilalka haya aanay ummadda u shaqeyn ay ku shaqeystaan waxaana looga fadhiyaa Siciid Cabdullaahi Dani arrimaha looga fadhiyo inuu wax badan ka qabto isbeddel ka sameeyo bay arrimahaas ka kow tahay Dani wuu maqlayaa wuuna daawanayaa waxa ka dhacaya isagayna ahayd inuu bil walba ama sanadka hal mar uu tago xabsiyada soo kormeero ee loo soo gudbiyo faylasha uu jeegareeyo uu kormeer ku maro uu dadka wareysto waa mas-uuliyad Ilaahay maalinta qiyaama kugula xisaabtamayo Daniyo hadda waad soo noqotay waxa u badan calaykum salaam soo dhawaa Cabdirsaaq waxa u badan oo maaragtay ummadu kugu dooratana yaa waxa weeye in aad dhahday isbeddel baan keenayaa isbeddelku wuxuu ka bilowdaa dadka dulman sidaas oo kale dadka ku dhex nool dadka intay meesha yimaadeen deegaanka ka noqday hadda wiilkaas iyo familkiisu meesha yimaadeen ilmahaas meesha ku dhasheen meesha ku koreen qadar Allah dhacay shil buu galay xabsi baa la geliyay waxa loo haysto waa mag reerku waa iska tabariyar yahay kii u shaqeynayo ahaa janis looma siin xataa maxkamaddu may xukumin in uu shaqeeyo oo bil walba inta uu bixiyo lacagtana intaas oo sano uu ku gudo isagoo banaanka jooga laakiin maxaa lagu xukumay in xabsi la geliyo in la xiro qof xiran goormuu wax gudaa goormaas wax uu bixiyaa waa godobaha iyo dulmiga iyo maxkamadaha cadaalad xumada ka jirta waay taas waxay keenaysaa in maaragtay cuquba badan ka dhalato anigu waxaan aaminsanahay cuqubooyinkii hadda intii musuqmaasuqu aad u batay Puntland ay keentay in dalkeenu sidii uu u socday iyo horumarkii uu lahaa iyo deegaanka iyo dawladdu guuli ay gaaraysay ay faristaan arrimahaas ka koo waxa caqabada ku noqday waxa istaajiyay waxa maaragtay aan hore ugu socon weynay because meesha dulmigu ku bato ama xaqdaradu ku badato ama ummada kugu hoosno lagu dulmiyo waxa ka dhasha cuqubo adigu aadan dareemayn cuqubada dadku waxay u yaqaanaan in ama lagu rogo ama lagu ciqaabo ama masiib kugu dhacdo no waxa jirta wax marka horeeto lagu tusaayo waxa jirta marka horeeto tusaale kugu noqonaysa oo lagu tusaayo oo lagu dareensiinay bal inaad soo noolaato soo noqoto oo aad dareento inaad qalad ku jirto iyo in kale markaas ay iimaaneysa cuqubada weyn inaga marka waxa layna tusaya in Puntland sidii ay ahaan jirtay sidii isugu xiraan jirtay horumarkeedii magaci ay lahaan jirtay inuu hoos u dhaco waxa keenay cuqubo hoosteena ka jirta waa siiba xabsiyada ka jirta waa sida uu sheegay walaalkay wiilkaan aan hadda tusaale ugu filan kuwa kale ka daran oo laga yaabo inay dulmi u xiran yihiin ama laga yaabo in la eedeeyay oo dad kale to oo dadka ama deegaanka u badan ama dadka deegaanka u dhashay ah ama dadka dawladda ku jira ay qaraabo yihiin dartood dambi loogu wareejiyeen way dhici kartaa marka madaxweynaha waxa looga fadhiyaa Siciid Cabdullaahi Dani waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Dani waxa lagu doortay oo aanu ku doorano waxay ahayd waxa tiri wax badan baa midelaya cadaalad la raadinayo oo la rabo ummadu u ciil qabto oo shacabku u ciil qabo oo gees ilaa ka gees la rabo bay ahayd waxay aad ku olays waantay waxa ku hor yaal xujo arintan hadda wiilashan u sameeyeen waan ugu duceynayaa horta waana ku amaanaya kuwa badan oo kale tan way jiraan waxaan marka ka rabnaa inaad bal xabsiyada adiga madaxweyne ahaan aad hoos u fiiriso
نين كان هاد اللي شيغاي اي اهيد اسغا انو مانتا غوب جوكا اهاد ويلك دين مزاجيس قيب وين او كاقاتو ان واح بادن او ريركا اسغا او قبتو اي مانتا اللي غوا اي حتا انو ماشي يمادو نين كاسو ما استاهلو انو امد سيهور استاغناد سعيد عبد الله دن ما استاهلو انو ويلي سحل سيهاي وقير مسؤول وأنن لقيا بضد بدن أو الظلمية إنه الظل ومارك تقطعي أو يحبسيه ده وجران نينك وعندي بلوفيريو معها مقالة ذي ده يقبل كي هديك قلت كجرو إن عاد كأمستان معها وإن هديل الربا إن لنولاده هديل الربا هرا إن لصعده هديل الربا إن مارك تي لقوليستو وإن ظلمية لها لقبته وإن قفك أنا أمد أشقين اللي قهر ليحيه كوس قفك أنا قرقيسي معها ماشن وحوي وميل أمد أودي بتي واحد أقول لي بتنا ماذا حوي وحوي إن أمد أشقي هدوين أشقينين حلك كقعد هدوين أمد يسيب كده بقبح وحتى مرك وحقر سوني وقبل قرت لكن مرك يسان وكلا طلقو بعضه أما أرين صوب بعضه سجن مسؤول كي يحي يا يمشي لو أرداي أنا وحبك قبنين أمد دقي سنين تكاسو حلم يستاهله وإن لقى قاضه dalku rogaaya dulmi buu keenaya xaq darro keenaya waxay keenaysa ciqaab inay ka dhalato fidnada isagu u wado marka nin shakhsi ah inuu umad dhammayd halaago ama dalki dhamaa sumcadilo waxa ka khair badan in isaga xilka laga qaado ninka horta sidaan ugu kaba gashana way ilaa jawaab uu keeno madaxweynuhu ka soo jawaabo ninka waa la daba soconaya formationkiisa dhameystirana waa raadina insha Allah iyo waxa uu yahay dad badan oo xabsiyada ugu jirana waa laga yaabaa uu gatay koos qeyr masuulku wax kasta ka suurooba waxaan halkan uga duceynaya oo uga mahadcelinaya kabtan Ayub iyo wiilka kaleeto isaguna maaragtay booliska ah ee arintan uu istaagay dhalinyaro badan oo wiilkan la mid ah ku jirta wiilka nafkiisa uu yiri waa soo arku dha uu sheegay kabtan Ayub dad badan oo meesha ku jira oo dhiban ba jira marka anigu fariintayd waxay ku socotaa Saciid Cabdullaahi Dani waxay ku socotaa Saciid Cabdullaahi Dani ya waxay ku socotaa Saciid Cabdullaahi Dani bay ku socotaa oo shan sano cusub mandate loo siiyay waxa ugu horeeya oo aanu aragno oo aad qabato waa adoo jooga xabsiyada madaxdu xabsiyada way tagtaa waa la wareystaa waxa way cabasho markay ka imaato mararka qaar kood adaa loo baahayaan laga warheen inaad tagto oo soo ogaato wadankii hadda waxa ku batay musuqmaasuqa waxa ku batay laaluushka waxa ku batay in dalkii iyo dadkii iyo sumcada dalka laga to waxana ka ay arintaas markaanti madonta u ah wixii hadda ka dhacaya doorashadaada iyo arimihii inta doorashada aan la gaarin meesha wadanka ka socday taas aadayn waa aadayn ma baahna Saciid Cabdullaahi Dani وإن مركا عارين تاعد هوسو فيريسو داد بادان ودلمان باجيره داد كا ديغان كا ييمي اي كو سوقا حي اي واغي هورا كو نولا اي مارك تا اي كو دالي حق بي اوليهين حق بي حتى وحي اوليهين انا دولة دهان اد ميشو دو كو ديغان ميسان او كي بول كو جيره جينغادو قدستان الا رو باجيره دهان باجيرته كوليل باجيره محيهي تاو ودن كو عملوين كالدوان بوليهي انا اديغا مسول كاسارينيه qofku markuu hadda meelahan aan u soo qaxno shan sano maxaa loo dhaha qofka markuu joogo baaswarka way muqataa marka uu joogo sanana sharci baa la siiyaa uu ku shaqeysto wuxuu rabo ku qabsado xuquuqna ku leeyahay oo u diyaarinaya inuu wadanka wax ku yeesho oo sharci ku qaato sidaas oo kale way ilma marka meesha ku dhashay ee ilaahay qadartay ku dhacday inay wili ay iyo wadanka xaq u lahayn inay wili baco ugu jiraan inay wili barakac loogu yeeraayo waxa way waa dulmiga iyo xaq darrada dalki maanta ka jirta way waana wax laynagu intixaamay oo inoo hore ugu socon weyn waxa dib inoo celiyay ana waxaan u arkaa inay tahay arintaas arinta marka aynu ka istaagno waa in dadkaas si gaar ah u fiiriso madaxweyn waa inaad xataa haday meeshoodu aanay deegaan noqon karin aad meel u caabirto geeyso dawlad ba tahay jiingado iyo wax loo dhiso shaqooyin la siiyo oo dadka ka mid noqdaan dawladda ay ka mid noqdaan meelaha maaragtay hoose ay ka shaqeeyaan si ay noloshoodu ay isu bedesho laakiin hadii sodon iyo dhowr sano dadkii ku soo qaxay ad wili buulo ay degan yihiin wili barakacaya loo yaqaan wili adiga intay ku yimaadaan guriyaha iyo qashinka ay ku qaadaan waa wax way waa karaamo dhac ummadaasuna horey ma gaarto dalkaasuna meel ma gaaro
marka arrimaha soo dhanba loo baahan yahay in madaxweyne aad wax ka qabato nimanka marka hadda masuulka ku haya ee shanti sano hore kula soo shaqeeyay ee laga cabanayo in wax isbeddel keenina in aad isbeddel ku sameeyso oo xilalka ka qaado liisaskoodan ku soo gudbinayna qof kasta oo laga cabanayo qof kasta oo dib laga sheeganayo qof kasta oo horumar sameeynin gobolku raba ka soo jeeday liiskooda waa ku soo direyna waa inaad wax ka qabato waa inaad wax ka qabato hadda wax ka qaban weydo uqubadeeda adiga ku hoos imaanaysa adiga ku hoos imaanaysa waxaan leeyahay marka aad baan u soo dhaweynayaa arrinta maanta la sameeyay waa karaamo intaas bal fiiri inta labada wiil ay qabteen labada wiil inta ay qabteen ee ah inay qof dhiban oo hooyo oo inaysa ay dhageysteen ka dambeena arrintii ay wax ka qabteen bal fiiri waa simple waa waxa ugu yar oo maaragtay magac keeni kara waa karaamo maantay wiil shalay hooyadii oynaysay dhalinyaro ahaa in maantay fiiri reerihii wax ka dhinteen xataa iyagu way awoodi waayeen inay ilaahay dartay wax ku cafiyaan oo qadarka qaataan ama ay haaf ka dhigaano intay haaf ku xukuntaan dhahaan wiilka soo saara noo shaqay haafkaas nasi way awoodi waaye taas waxay keenaysaa marka dadku sida ay u kala duwan yihiin arrintaa yari waxay keenaysaa karaamo magac bay keenaysaa sharaf bay keenaysaa ka waran marka mas-uulka xilka loo dhiibay meequu qaban karaa meequu madaxweyne qaban karaa qofka xilka loo dhiibay ee wasiirka ah ama maaragtay jooga safaaradeeda ama jooga meel muhiim ah ee ummadda in loogu shaqeeyo ay tahay meeqa karaamo iyo meeqa sharaf iyo meeqa magac buu soo hoyi karaa markii qof shaqsiya ama oo loo cawday oo loo tegay wax badan bedelo wiilaan xil hayn qof aan maaragtay dhalinyarahi markuu intaa keeno dowladdii iyo dadkii aad wakiilatay ee dadkan ay ahayd inay u shaqeeyaan inay maanta ka maqnaadaan waxa weeye waa arrin u baahan inaad dib u fiiriso annagu dadkan waxa weeye ninka aan la xisaabtamayno adiga waaye madaxweyne ninka aan rabno inaan la xisaabtano waa adiga ninka bugagtu noogu qoran yihiin waa adiga wax badanoo horeeto oo qalad ahaayood gashay oo aan kaa rabno hadda inaad saxdo markii qof shaqsiya ama laba qof ay waxaas qaban karaan meeqaad qaban kartaan idinkoo dowladda meeqa waxbaad bedeli kartaan idinkoo dowladda meeqa karaamaad keeni kartaan ummadda iyo dalka iyo sumcadda aad u keeni kartaan arrintaasu wax badan bay ifinaysaa waana waxyaabo badan baana dalka ka jira cuqubada iyo inay dib u dhacnana taasaa keentay waxaan leeyahay marka arrintaas wax badan waa in dib loo fiiriyo waa in dib loo fiiriyo dadka wax garadka dhalinyarada dadka maaragtay reer puntland ee ama hadla ama waddanka ka warhaaya ama maaragtay diyaarka u ah waddanku inuu karaamo yeesho aan codsanaynaa waxyaabaha maaragtay dulmiga ee jira inaynan ka aamusin inaan loo fiirin qofkan waa baal qofkanu marka uu hadduu yan rabin in lala xisaabtamo ama aanu rabin in wax laga sheego ama aanu rabin xilka ha iska dhigo ha ka tago xilka ha ka tago laakiin xil baan kuu haynayaa sidaan rabaan u dhaqmaya waxa keenay waa dulmiga waan aad baan marka usoo dhaweynayaa arrinta farxad iyo karaamona waaye sumcad iyo sharafna waaye in ka badanna farina kama qodna faan noole waaye sheekadu intaas waa dhibic saliida oo bad aad ku dhibciso waa caag saliida qaada badda ku shub muxuu ka taraa waxba waa dhibic yar waa waxyaabo ka daran baa jira waxyaabo ka daran oo dahsoon baa jira kuwaasaa u baahan marka in dib loo fiiriyo in maaragtay la baaro in xabsiyada la tago dad badanoo dulman dad badanoo waxaa jira sidaasoo kale tabaryari u hayso dad badanoo waxaa jira dulmi loo geystay oo ka mid yahay wiilkii yaraa ee saqiirka ahaa ee la kufsaday ee jawaanka lagu riday ee barakacayaasha ka mid ahaa aawa arrintiis madaxweyne waa waxyaabaha ku yaal aawa nimankii la rabay inay arrintaa dabagalaan aawe xagee ku dameysay maxaa loo aaminsiiyey maxaa loo caburiyey waxyaabaa cuqubada keenaya ka mid tah haddaad rabtaan marka inaad hore u socotaan reer puntland haddaad rabto madaxweyne inaad meesha aad higsanayso oo ah inaad dal soomaaliyeed madax ka noqoto aad gaarto waxyaabaha hoostaada ka jira ee bannaanka yaallo na wax ka qabo waxyaabaha qarsoonna raadi ilaahay baa kugula xisaabtamaye wiilkaa yare jawaanka lagu riday ee ugu dameeyey ee la kufsanayay jawaanka lagu riday arrintiisa xaggee aad dama isweydiiso barakacyaal buu ahaa hoostaaday ka oynayaan iyagoo bac ku jira iyagoo weliba laga yaabo subxii inay gurigaaga usoo kalahaan oo qashinkana kaa qaadaan dharka wasaqdaana kaa dhaqaan
شل ما ير ويو حقه يقول هاي النعسيسه حيابه عقبال لغا قادة جرة حيابه هاسوا إن مركة سبدل لغا كينو وإن ددك شعب كاهي يرربود لان انتو دو حقرد كاهي اسكا كاشدان مدح وينونا وإنو أرمه ددك هوسو فيريو حيابا هادا إسو غاراية مركاد حلق قبطي إنا التليفونا دي حيرتا إسو غاريس إنا داد بضان حتى آذن ديقيسن با إسو غاريس لكن وحيابا أسوا وحيابا أن مركوضا كاهد لدونو لكن ويلي وقت بان كسينا إنا ما داما باشال كجرتو ما داما آد ويلي ما ركتاي أذيقي الدولة دي إسكو رارنتهين واسوغينا لكن وحيابا هقار كود لغاما آموسي كرو aad baan marka u soo dhaweynaa ya madaxweyne inaad ummada ay ku sinnaadaan inaad dadka aad dhageysato inaad ma aragtay wixii fikrada oo lagu soo gudbiyo hadaad qaadato adaa ku guuleysanaysa because dadku wax badan oo adiga aan ku soo gaarin ama laga yaabo in been lagu sheegay oo war been lagu soo gudbiyay ba laga yaabaa inaad shacabka ka maqasho anaga aan qeylinayna inaad ka maqasho oo dalka iyo dadka iyo ummada jecel markaas intaad wax ka qabato magac iyo sumcad aad ku hesho adiguna hore ugu socoto ummadii aad haysato ka badan aad ku kasbato marka guushaad waxay ku jirtaa bulshada inaad dhageysato waxyaabaha socda inaad ogaato adiga naftaadu inaadan dhagaha iska xirin mararka qaarkood iyagoon ku ogeyn aad baaris samayso waa talo aan soo deynayo waa haddaad qaadatana waa kugu amaaneynaa wixii aad ka bedeshay iyo waxaad ka qabatana waa sheegaynaa haddaad qaadan weydana oo arinta asmeen weydana maxay ahaytay waa soo bandhigayna waxaan aad iyo aad ugu duceynaya wiilashii maanta soo daayay wixii duco dhacayay qofka dulmanaha ah ama baahan markaad ka farxiso ilaahay muxuu yiri adduunka waxaan ugu jecelahay qofkayga liita qofka kor qaada ducada halka mar idinku aad isiga u aragtaan wallaahi cirka iyo dhulkay gilgishaa waxaadan filayn baa lagu helaa waa arin aad iyo aad u qiimo badan waana wax karaamo ah waana wax sharaf ah ilaahayna waxaan ka baryayaa in maaragtay sidaasoo kaleeto uu inoo dareensiiyo inaynu dulmiga aynaan isku raacin waxaan kaloo sheegayaa onle kabtan ayuub arintii wiilkii yaraa maadaama aad hadda dalkii joogto arintii wiilkii yaraa ee jawaanka lagu soo riday ee la kufsanay ee barkacyaasha ka mid ah arintiisii soo raadi soo raadi arintiisi noo soo dir annaguna waa raadinaynaa adiguna raadi dadka barakacayaasha oo maaragtay deegaamada ay joogaan tag soo duub ha la arko meelaha ay ku nool yihiin 30 sano in maaragtay ay buulal ku jiraan anigu waxaan u arkaa lugoyaan u arkaa aad baan marka usoo dhaweynaya arinta karaamaana u arkaa usoo hoyata reer budlaan bal fiiri shaqsiye baa keenay waa lagu faanaya maanta karaamada yar ummadda reer budlaan oo dhan baa ku faanaysa wax lagu faanayo waay qof kasta wuxuu ku faanayo waay yaa keenay shaqsi baa keenay ama laba shaqsi baa keenay oo wanaag isku raacay ama dhowr wiil oo lacagtii loo haystay intii ka qayb qaadatay dhan baa keentay haddana faanka iyo sharafta iyo karaamada ay keenayso waad u jeedaa ka badan haddii la qabto ama wax badan oo jira la xaliyo maxaa ka imaan kara isweydiiya reer budlaan wixii ay meel ku gaareen oo ummaddu markay baaba'aysay oo qaxaysay aan weligood dalkooda u burburin xabadii uga dhicin loogu soo qaxayay looga tahriibayay waxay ahayd dadkii u soo qaxayay bay soo dhaweyn jireen bay dhaqaalayn jireen bay meel dejin jireen bay si fiican ula noolaan jireen hadda oo 30 sano jireen maxaa keenay inay iyaga weligood waxay yeelan oo ah in iyaga la isu dhex diro oo iyaga la dhaho isburburiya oo iyaga la isu adeegsado maxaa keenay waxaa keenay dulmi aanay markii hore sameyn jirin oo hadda ay bilaabeen waa la tusayaa marka calaykum salaam safi soo dhow safi xirs waa la tusayaa waxa leeyahay no meesha aad ku socotaan maaha meel fiican inaad iskaratan baa layni waa wake up call baa ladhaha wake up callkaas layni tusayo ka cimri qaata sidiini hore ku noqda markaasaad ka bogsanaysaan wax dhexdiina ka jira markaasaad ka bogsanaysaan dib u dhaca iyo baabaca iyo hooga laakiin inta dulmi iyo hebelba meel hebelba waa laga sameeyaa meel hebel waxaas ka jirna waa sameynaa la dhaho waa lagu halaagsamaa nimanka hadda madaxweyne waxaan ku leenahay nimanka hadda xilalkii hore ku lahayay kulligood waa bedel meeshay rabaan ha joogaan meeshay rabaan ha joogaan annaga xogahooda hayna waxa ay ku xun yihiinna
وبنانك يالان وحقرصون معها كرام حمي أدقان قوطة إيمان تي نينك الدماء ووسير كها وأرماس أدوحي لسارتي وإساق أي أحيد إنو اللمبر وانك أهادو